kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyaddan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa furay kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixinta warkan Ibrahim Guudle Isxaaq ayaa inoo haya. Xarunta uu ku shiro golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhex taala madaxtooyada ku meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku taala magaalada tan Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ee Koonfur Galbeed waxaa maanta ka dhacday xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa xafladda ka qayb galay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekh Unamaye, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilo ka socday xafiiska qaramada midoobay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada tan Baydhabo ay ku leeyihiin iyo ururada bulshada rayidka ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale xafladan ka qayb galay. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekh Unamaye oo furitaanka xafladda ka hadlay waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii golahan u soo qabsoomay. Waxa uu waxyaabaha aadka uga hadlay ka mid ah waxyaabaha horyaalo ay ka mid yihiin diyaarinta nidaamka iyo habraaca loo marayo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxtinimo oo dhowr biil kadib dhici doonta. Ayaa golaha waxa u suurto gashay in aanu waxyaabihii aanu qabanay ka mid ahaa ansixinta 14 hindisi sharciyeed muddada 2 sano aan jirnay baarlamaanka. Runtii waad dareemi kartaan haddii duruufta iyo xaaladii maamulka iyo goluhuba ay ku shaqeynayaan duruuf ka duwan taa ka wanaagsan aan soo mar lahayn in natiijada howlaha aan qaban intaasay ka badan lahayd. Waxaa haysataan fursad ay sharci ku bilaabi kartaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka dalka ee qaybta ka ah wafdiga uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee ku sugan magaalada tan Baydhabo xafladda maantana ka qayb galay oo ka hadlay furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay aad u ammaaneen howlaha wanaagsan oo ay qabteen golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale ammaaneen shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxdooda soo dhaweyntii wanaagsan ay u sameeyeen iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee la taaban karo ee hadda ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo khudbad ka jeediyey xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in waxyaabo badan golahan uu qabtay. Waxa uuna tilmaamay in horumarka deegaanada ka jira ay sabab u yihiin golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aad kuga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira dhibaatooyin uu sheegay in shacabka deegaanadan ay kala kulmaan wadooyinka u dhexeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kalfadhigan waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr iyo horumar iyo shuruucda u taallo iyo kuwo kale ay soo hindisaan inay fuliyaan. Biidhilaal Kariim, aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in gudoomiyaha baarlamaanka oo goboladan kasoo jeedo haddana kusimihii madaxweynaha ah asigoo og duruufta dalkan tiilay haddana laakiin dadkii dhammaantood inuu arkay. Waxaan rajaynaynaa guulo oo arrimaha jidadka ugu weyn meel laga hadlo adduunka dibaddiisa iyo gudihiisa amniga Soomaaliya looga hadlo oo aanan jididkaas kaga hadlin ma jirto haba yaraatee. Waana waajib isaaran waaye annaga labada jidoon ugu waaweyn jidka aada Muqdisho afgooye ka baxo ilaa iyo baraa ilaa Kismaayo aado dhibaatooyin badan anaga haysto. Xataa cami soomti waa ka go'day inay marto. Kan sidaas oo kale oo ka soo baxo afgooye ilaa iyo asigan meeshu dambeysa duduud tago dhibaato anaga haysto. Waana labada jid oo anaga aan khusayso runtii oo dadkeegu ay maraan. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu aad uga ammaanay golahan in ay ka soo shaqeeyaan sharciyo muhiim u ah guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in waxyaabaha u qorshaysan golaha shacabku ay qayb ka yihiin wanaajinta ama sii joogteynta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya.
waxaan amaanayaa dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed waxyaabaha ay qabteen muddadii koobneed ee maamulku dhisnaa, anigoo ku dhiirigelinayaa in shaqada halkaa laga sii wado si loo dhammaystiro howlaha qabyada ah. Dhinaca kale, dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaan kula dardaarmayaa in la xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee idinkala dhexeeyo dowladda dhexe sida uu qabo qodobka 1 iyo 50aad ee faqradiisa 1aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaasoo qeexaya in heer kasta oo xukuumadeed ay yeeshaan xiriir iskaashi oo wanaagsan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golayaasha shacabka dowlad goboleedyada iyaguna waa inay yeeshaan xiriir iskaashi oo wada shaqeyn ah. Mudane Madaxweyne, mudane Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinkaga mahadcelinayaa martigelinta aad inoo samayseen aniga iyo xubnaha wafdigeyga. Waxaana gebagabadii idin leeyahay kalfadhiga 5aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed waa uu noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo ka kooban 194 xildhibaan waxaa maanta u furmay kalfadhiga 5aad ee kulamadooda caadiga. Waxyaabaha horyaala oo xildhibaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ama golaha wakiilada ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya hadda horyaala oo sugaya waxaa ka mid ah diyaarinta iyo dejinta nidaamka iyo habraaca ay ku qabsoomi doonto doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo dhowr bil kadib dhici doonta. Ibrahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.